qaybaha kala duwan ee bulshada galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in la dardargeliyo dhismaha maamulkaasi galmudug, sida warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Mucallin Axmed oo alaaba nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay u muuqato inuu hakad galay dardartii ay ku socotay dhismaha maamul oo dhan yahay oo laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, shaqo muuqatana ayse ka soocan caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo bulshada Galmudug intooda badan ay ku sugan yihiin caasimada, ayay haddana qaar ka mid ah bulshada waxay muujiyeen dareen ah inay dareemayaan in arrintaas laga gaabiyey, waxayna bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka dalbadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada cid kastoo xiriir la leh arrintan, in la dedejiyo dhismaha maamulka si looga gudbo maamul la'aanta in muddaa ka jirta deegaanada Galmudug. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka mid saxiixayaasha Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la hadlay TV-ga Kalsan, waxayna uga warrameen aragtidooda arrintan la xiriirta. afar bilood ayaan waxaan joognaa dowladda Galmudugan aan joognaa, waxaan sugaynay dowladda inay dhisanto, waxaan sugaynay tubta cusub inaan ku dhacno, wax ku dhaca ma naqaan. Dowladdaan sugaynaa, waxaan dowladda ka codsaynaa, meesha waa lagu cabaaray, waa lagu daalay si degdeg ah in xukuumadda ay loo dhiso. Dowladda Galmudug sida shacabku rabo, deegaanku rabo, Galmudug oo dhan ay ka dhisan tahay, hawshaas waxaan ka sugaynaa dowladda, ka sugaynaa federaalka. Waxaan rabnaa inaan meeshaan muxuu ahay aan dhibka jiro la kala qaado, culayska jiro la kala qaado. Xukuumaddii Galmudug inaan cusbo hay'adaheedii inaan cusboonayseenno waa noo muuqataa, waa noo soo dhowdahay, aan u diyaar garowno, aan soo dhoweyno wanaag iyo dib u heshiisiin iyo qayr iyo guulay noogu dhammaan doontaa. waxyaabaha dadku ay firfiriyaanna Galmudug ma ka dhacayaan, Galmudug waxaa ka dhacaya doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, aanan ugu baaqaynaa in la dedejiyo dhismaha Galmudug. Wax la isku raali yahay oo khilaaf lahaynna la dedejiyo oo laga dhigo wax dadku raalli iskaga yihiin ayaa wax taraya, wax khilaaf wax ma taraan. Dowladda waxaan ka codsanayaa khilaaf la'aan, dhib la'aan in Galmudug la dhiso, wixii khilaafaadana lagu xalliyo wada hadal iyo aragti macaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiso doorashada Galmudug, maadaama in badan hawsheeda ay soo socotay, dadkuna ay ku cabaareen, aadna loo jecel yahay, kala guur badan uu jiro. Dowladdii Galmudugna waqtigeeda uu dhammaaday, dadkan ay u baahan yihiin inay maamul dhistaan, horena loo socdo. Dib u heshiisiinta markay dhammaatana, dadkii dhaqanka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo intii in Galmudug la dhiso diyaarka u ahayd inay halkan ku sugan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiso dhisitaanka Galmudug si loo gaaro danaha Galmudug dhinac walba ahaatabo. Dowladda intaasaan ka codsaynaa inay noo dedejiso. Bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa u moodaa inay u jeheysay dhanka iyo Muqdisho inay eegayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya habkay u qaaday tallaabooyinka la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana in badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug maanta ay yihiin kuwa gacanta ku haysa maamulkooda dowladdu. Cabdijamaal Mucallin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.